بسم الله سلام الله عليكم أرضا قيموي قايل له هن رابطة هذه قي كريتة هدين تأه كده وضع عشر كي صدقني أفراد بوك براكتيس and progress quick work Ted Robinson has been worried all the week. Last Tuesday, he received a letter from the local police. In the letter, he was asked to call at the station. Ted wondered why he was wanted by the police. But he went to the station yesterday and now he is not worried anymore. At the station, he was told by a smiling policeman that his bicycle had been found. 5 days ago, the policeman told him the bicycle was picked up in a small village 400 miles away. It's now being sent to his home by train. Ted was most surprised when he heard the news. He was amused too, because he never expected the bicycle to be found. It was stolen 20 years ago when Ted was a boy of 15. Arday ashar kung ashar ki sodong I afarad wali baba barwal basin good be marling eding ingris I bahada marliminti nibaddi I wal barashodu jail hobi sing ambahan tin tali I tusala I dalbasha wali ba ni kalari rikortane email ka address jay usi I adamgtingincrease@hotmail.com quick walk shagad dag dag ew quick wali balin kasay degdegalin kase walk no wali buha shago quick walk shagad dag dag ew Ted Robinson hortanti ana asharka inen galna bugun wali ba asharka kan isodon I afarad uska macnihi ka dhisanya wala linka saw passive voice nahwaga linka saw may wali wali bajare passive voice iyo active voice iyo inshal bixe luqadda ingiriiska naxwashay oo qaas ahaan teenisyada ii ka hadalawsho markan hoobowna erno passive voice waliba nagaday qiib ku mid ah lamaada qiibood oo teenisyada ingiriiska lamaada tennis Ted Robinson lanka la erow Ted Robinson has been worried uswalwalsanay has been wali bahaye worried ko warwarsanahay all the week sitmanki or dhan warwarsanay last Tuesday talaadadii la hadhaafi he lankaasayo received wali bahalay Robert wa Robinson lanka la raaha last Tuesday talaadadii la hadhaafi he us received wali ba wabloday ama wali ba gadoomay a letter waraaga gadoomi from warqadaasayow okokoyti the local police police ka deegaanka in the letter warqada macnihi gudaashe us macnihi lahaan diri gadoomi in the letter warqadaas he was us asked wali balla warsaday wali balla ka warsaday warqada wali balla ka warsaday us to call intii usa an weeru ama intii usa macnihii telefoon inku weera at the station postajada amboonayto saldhiga ama station ka sadaysan inka saasan macnihii intii warqadooban isu ankoyti warqadu waliba ka qorana telefoon ku weer ama ka garaac saldhiga Ted lanka la eraw wondered yaabnay ama yaabi waliba la yaabay why sababta he us was wanted sababta us leen fadaw macnihi sababta us leen fadi by an fadi the police sababta booliska ama bilayska us an fadaw macnihi an fadi iyo la yaabi boolis hobada hakin weeru walaago warwaraas adagoo walba macnihi ogaayna saas haatayu
Ted Lankele Rao wondered. Ted Yabi Walibale Yabi. Why Sabatu? He was wanted by Sabatu Unfadang the police by the police. Sabatu the blaze you and Kabaha then. Ya maanihi la yaabiya leri. Kanaga dhan meeles. Ted Robinson. Lanka lerow Ted Robinson has been worried well sinai all the week. Todobaadki oo dhan. Usbuuci dhan well sinai. Last Tuesday, talaadadii la dhaafi, he received uswali bobloday a letter waraaga qobloday from waraagdasay oo kokoyti the local police booliska deegaanka. In the letter warqada dhaftiye wali balaanka qoray, he was asked macni wali ba warqadaasay la ka warsaday to call until us were at the station saldiga macnihi intii us were saldiga booliska liin jeeda markaas. Ted lanka leeraw wondered yaabi why waliba la yaabay sababto he us was wanted and faden by the police booliisku wali ka fadaayeen la yaabay waliba macnihi wali la yaabay sababto booliiska macnihi iyo faden. But lacking he us went and bahi at the station macnihi saldigi and bahi and tabi seedi yesterday shalaya seedi. And now hatana he is not worried ko walwalsan maaba ma eh ma walwalsan hatana shalay intii us saldiga seen wali ku horey ilaa ii wargadanka kooyti oo booliska ka fada leeri lankan warwarsanay. Laakiin markii us shalay saldiga seedi ha ku nagadi wali ka dambooyay hata ma warwarsan leeri. But lacking, he went to Usambahi, the station postajada Ambahi yesterday. Shalay postajada Ambonay to saldiga am station ka seedi. Ha, station ka seedi. And now hatana, he is not worried maba mwulwulsan anymore. Walbadang saase maba mwulwulsan, wulwur maba mahay. At the station postajada, he was told walibalin shagay. By wali baba in sheegay a smiling policeman lang police e oo macnihi ilkod ilaw ha oo macnihi muusadaw dhoola cadaynga iraayan maxaaga laakiin mike wali buwa muusashuu ambonayto ilkod ilaw. At the station saldiga, he was told waliba and shagay by a smiling policeman lang bolise am lang bilise oh ilko edayaw waliba and shagay that his bicycle inti us baskil shay had been found laheli baskil kishay inti laheli and shagay. 5 days ago shang malamod mudilik roga The policeman lanka boliska told him waliba and shagay the bicycle any baskilka was picked up any baskilka lanka be in a small village gereriyar ambonito tuliyar 400 miles away oh afar bogol o mile macnihi in jarta meel markaasayow station ka iyo rogan it baskilkas is now at being sent waliba lahan diro haye to his home idisa lahan diro haye present continuous tense skilling kaso o passive voice o it's been sent waliba lahan diro haye baskiljay ama baskilkas yo his home idisa lahan diro haye by train trainana lanka diro haye trainga la saaro haye. Ted lanka leeraw
was most surprised ed yeedan yaabi when madi he us had deegi the news maani madi warkan us deegi ed yeedan yaabi he was us amused to he was us amused to amused madonna ma weeliling isticmaale laakin yaabka yaabshayu ama kaagu because may weeli he us never expected madonna ma rajeeyana ama madonna ma filadaana the bicycle anti baskilka to be found la helo baskilka sayow anti madonna la helo us ma rajeeyana it baskilkas was stolen wali balahaday 20 years ago labaatan sinna mudilka roogo lahadi when goorta sayow oo lahaday Ted Lankelero was high a boy of 15 kuri tumi ishan jar eh hata meega sinijar isugo tumi ishan sinijar ya baskil shay lahadi labaatan sinniya ka wareegati meega sinijar soddon ishan maaha oo banangal danayn saasa taawye markuu aran la yaab leh oo sheekii markii la daba gala oo sabarna la sii walku gundeere adduunyo gudaashe bal adduunyo sheegase aakhiraba la ka gundeere sabarka oo bada xagga ka sabarto macnihii imtixaanaadka aa karalay macnihii dhib ka jara an hilmaanto markaasayow adduunkii aakhiradaba waxa weeye walliibanay macnihii walku guulay sidii arrimo sabar iyo dulqaad yeliin baahanya markan ka nagadaana hooba leer quick walk shagid degdeg ow Ted Robinson lanka leero Ted Robinson has been worried walwalsinaay all the week todobaadkii oo dhan last Tuesday talaadadii la dhaafay he received waliba bobloday a letter warqada helay from waliba warqadaasiyo ka helay the local police place deegaanka In the letter wargada, he was asked waliba laka warsaday to call at the station anti us saldiga nweera ama seeda. Ted lanka leera wondered, liyabi, why sababta he was wanted by the police sababta bilayska iyo anfadayang? Ya liyabi. But lakin, he went to Ambahi, the station yesterday, shalaya Ambahi, station ka ama saldiga bilayska. And now hatana, he is not worried, ko wilwilsang maba meeh anymore. macnihii in badan maba moolwalsan waliba leeray at the stationka he was told waliba linka sheegay by a smiling policeman lamboolise oo ilka edaayo ambonayto kood la muusado waliba in sheegay that his bicycle inii baskilka shay had been found la heli yaan sheegay 5 days ago shangmaalmood muddilka rooga the policeman lanka booliiska ee told him waliba an sheegay the bicycle inii baskilka was picked up like a bee in a small village gereeri yar amboonayto tuulo yar 400 miles away 400 oo mile jart it's now hata been sent to waliba lahandiro haya baskilka shay his home in this by train tareenga la saaro haya ted lanka leera was most surprised liyab edan yaabi when madi he had us deegi the news workers ama warka he was amused to edan ama kaagi because may weeli he never expected us madonna ma filadaana the bicycle inii baskilka to be found la helo it was stolen baskilka sayo wali balahday 20 years ago labaatan sano muddilka rooga when madi ted lanka leero was a boy of 15 madi us lanka ted leero hay labaatan ee tuman ishan jar arday waliba gudubaane basifoyska casharka dhisinyo araga doonne comprehension and braces fahan gaabanga gudubaan comprehension waliba leeray fahanka ya leere and braces no waliba leenkasay wali gaaban gaabanaanta qofka gaaban mal era macni gorma gaaban ii wali lato eh ya leen isticmaale rewrite gadaalan qoro la kaari ama read and mean guuri af mike saasan nagade rewrite compose sorry meel kale gudubi
answer ka jawaab la kaari this question is su'aal ugu ka jawaab in not more than walan ka badanayn 55 words konton ishan eray walan ka badanayn su'aal ugu ka jawaab la kaari answer ka jawaab this question is su'aal ugu ka jawaab in not more than walan ka badanayn 55 words konton ishan eray markan qab ahan ashare bohraan ka sheegay sida linka jawaab ku guduba ko was ted lanka leero ted robinson lanka leero warrior walwalsanayay or not bonito mo walwalsanayn jawaabta iska fudud wali balana ted robinson lanka leero was warrior walwalsanay jawaabti oo koobanno wali banagadaase ted robinson was warrior wali isla ka sii taawiye lambar lama whom had I he received usukheli a letter from I warqad usuko qobloodi ama ka gadoomi jawaabtu wali buu he us had received wali ba ka qobloodi a letter warqad from warqadaasay oo ka kooyti the local police booliska deegaanka jawaabti oo kooban wali banagadaase he had received a letter from the local police lambar 7 where ante did he go yesterday shalay us ante ambahi jawaabtu wali buu he us went wali ba ambahi to the station ka ambonito salig booliska ambahi yesterday shalay us jawaabti oo kooban waqtiga waan hormari korna gadaalna dhiga korna wali beere korne yesterday he went to the station ambonito yesterday ambonito he went to the station yesterday lambar 4 what have may the police found police ka may helen the police ka found wali behelana his bicycle baskil ka she helen jawaabti oo kooban ambonito wali beere korne bus voice his bicycle was found by the police his bicycle police ki shay yeah was found wali behelay by the police ka heli jawaabta saasan dhiyaas jawaabti oo kooban his bicycle was found by the police what is la gorodiya taawiye su'aal afraad wali jawaab su'aal shanad wali buu ano su'aal afraad wali buu afon hooban walgalad is he worried anymore us eeda an walwalsanayay or not bonito aiding walwalsanayn is he worried anymore macnay markii us station ka seedi kor ma ka bacdi sheeko eeda walwalsanahay in bonito aiding walwalsanayn jawaabtu wali buu aha he was not worried anymore ko aiden walwalsan ma ba mahayn he was not worried anymore jawaabti oo kooban waa tahay okay lambar shanan gudubaan marka what have the police found police kama helen wali balana his bicycle was the police ka found wali balana his bicycle baskil shelen oo pass voice uu ku wala nona his bicycle found by the police jawaab tusleyn naga dastii hor uun ka jawaab niyad dhawaays active voice aan gooban ka jawaab nooli buu aan jawaab tii kooban the police found his bicycle alright ho bus voice aan ka jawaab nuna wali ban naga dase his bicycle was found by the police lumberly was ted surprised or not ted yabay was he amused ama kaagay or not bonito ma ama kaagan not only but as well yel la fade intii jawaabtan in iskiire waa shay khatare ya shay ed an khatare oo ali balana jawaabtu not only la gaade ted was not only surprised ted ko macnihi yaabi lay mahayne but he was amused one maani ko ama kaage hata nagadi as well
سيفايل سيفايل لا معنيه وليابل لا تعجبي ساسن نقداس ايد ايد يان لا تعجبي ارنتاس معنيه يابل يمك اكايسن ولا شيء ولي بلنا جوابتي او كوبن تيد was not only surprised but amused as well sasna erkorn ho fadanan oli berkorne ted was not surprised but he was amused as well lambert todoba when ame was his bicycle stolen ame baskil ka shay lahadi jawabtu oli bua It baskil kishay was stolen wali balhaday when he was 15 years. Marki usutumi ishan jirhay. Jawab tuwal isla gori diya taw ye. Wali balena his bicycle era korna ama it lamada ba isti'maal korna. It ho na isti'maal no na pronoun iya nagadas. Maga iyala nagadas. Oh, third person eh. Oh singular eh oh waliba nagada kortan gender link so neuter gender eh markan waliba his bicycle was stolen when he was a boy of 15 in bonito it was stolen when he was a boy of 15 what is la gordia tawe Lambert said, how old was he then? Magazine jari. Maya, jawabta tan Lambert todo waliba nagadaase. He was, maani, it was stolen 20 years ago. Maani, baskil kaas waliba lahaday labaatan sinna madilka roog usilayi. Anbona itaw, his bicycle was stolen 20 years ago. Labaatan sinna madilka roog. Markan waliba lena, tan siyedad. How old was he? Then magazine jariyo markan usilankan markan markaas la hadaay baskiil kooli balana he was a boy of 15 kuri tumi ishan jaray hay markan wali bataawey intii la fahmi qibtun wal fahmi wali ba arday geega qaadane magmagda afka mic reewanka eh dhowr haba ashar keng sodongi afraad reegay hadal shi reegi waliba kamag reegayta waliba leeray been sheega sama been kamag magadaas reegayta reewanka ama saw konfur galbeed Soomaaliya mike litu gobol dadka dega waliba leeyna hujum falamaaso haaji falamaas rungu hujum falamaaso haaji falamaas arday tan lamad waliba qaadane wali halka way hoog malka helaw markaas wali balinjeeda markii xaalada qalan teegantay laakiin hooba habad teegantay ee waran ee bilaawo teegantay de hal markaas ay wal magobado may umay weeli reegayti sidoo kale wali ba andikaase magmagda lanki ad shantakin krebna sharama korrebo wali balato eto madilla ki had gudubo walaalo idaaf ur ilaahay ku absa idaaf ad teru hoob lu ko heruway hadde hooba ad in iskureebna lankaasayo akarahta wali bataawiye intii laakiin haysta qof hakee gardaroodi oo ad iskreebu waayti oo baad iskreebu waayta de halka macnihi markaas eedan dib badanaade arday reegayto wali balata mayka hadal hamiinad hoosu macni hadal hamiinad hoosa lindikow hadal hamiinad hoosa lindike tan kal wali ba qaadane tan afarad hadal mal iskhorjee hadal mal iskhorsheena oo dal iskhorjee macni hadalka mal iskhorsheena oo dal iskhorjee oo dal isare wan oo iskhorjee sidoo kale noo bal digna hadal mal iskhorsara oo dal iskhorsare nagadaas reegayta hadal she mic ee reegayta magmagdi arday tan kale wali ba qaadane galna gal jareed hoosa lindige macni galna gal jareed hoosa lindige xigmada ka jarta wali beeta hobi isin dad isku reebasan oo kala oo eelinka koy ama korka koy isin ko dagaalka say ka jartaan hobti gudu koyta gudaan isku batan bili aadan leey wal isku obaday walaal isku obaday
مالان باهن مركاس انتي والعالكا ادا بنانكا معنية ارنتيس شانتو او دادكي ادوكا هاي كفاق دي سيدانو او دي دي جيدة والمعنى والدوم ايه مالان باهن مركان قالنا قال جريد حوصل لين دي كايت والي ادا نفتالي جيلي ينف والعالكا للي جيلة دي معنية لانكو والعالكا ايه والي ادا نفتالي جيلة لسيه تسالهان هو بعد والسيد فداسة شاتا كوردا مادي مالسيا shaata usuban ama shaata ada jeeli oo kin ku dhamaane intii ada ganta adan fadaane la siiyo tusaale meel askin ka filanaato arday magmaagdiig dowli ba qaadaan reegaytada sawd ee konfur galbeed Soomaali legdin adan ka jarna keela fududiyo legdin adan ka jarna eeda keela fududiyo walaal balak yaab dadko barshaha intii araay war maalan ku meelun ku goobada walaan is sheego walba ma eemay han in iska feeri dhuri لكن waliba la kiyaabe lanki macni hoob u soo hoola galantan ka hayna intii dibtoona walka yaaba arday reegayto magmaagdi waliba qaadan kala lan dakran hoobada aragda lan durun ka baldey macni lanka arantan waliba lan qaaday macni arama bulshada salaahan macni walaalada kale dhalatay ama gabar garaabada ee lan ko kale qabo macni lanko kale qabo oo dadka in ka saayeen shisheeyay macni lanko qabiilko kala haato ee ama macni walaal kala markuu haas dagaaleen la kiyaabantii ha dulmiday ama dibjeysitay ama macni dulmiga dhan may weeli reegayto waliba kama magmagadaase macnihi namim bonayto nashuude intii adag ka nabto nabagana ko kor maraas markaasay han raabteen hadiga ee weerar makii kuriitan hadhinteena min heliyo haye laakin hadalka sidii u seeyaan in sharahay macni riga hata ani waliba la kiyaabo walaalkan tiis wal hada daansado wala dulmi ama dad hadagar isugu macni saas ay kuurko yar jugdi u saajay sidii yado yarta ee badanta macni wali lahayn jaysidi lay u saakin la rooro reed akii boora waan u si gardaran adeena markan walba un hubsane seefta gaad ama guriga taas malan ba markan lang dakran hoobaad aragda landurun ka baalday ama reed sheeka day arday wali ba qaadane geed bidhahan shee dhale magmaagdi doli ba qaadane beelin fataayna ma baansadaas ma baanadaas macni be iyo hoobalin be lin fataayna ma baanadaas be to hoobalin fataayna aranto hoobrun lin ka sheegna macnihi dawo macnihi muwaaladaas macnihi haajo walba tusaale ahaan soomaaliya haddii heliyaasan lay macnihi shira liin fadheedi labaatan shir iyo walka dhow iyo macnihi liin fadheedi dibado muqdisho koola ka gobada iyo leeri baarlamaanka wal doorad iyo leeri wal heliya lilay maalin kastana waliba aragaana iyadoo hoos muddo liska dhowow markan waliba la baahanya aranta intii si fayla liin halli macnihii beelin fataayna ma baanadaas aran kasta markii run liin ka sheegna sidii eeta liin galna dawud iyo makooyasu walaana soomaaliya la degu waysantu runtu mal inis sheego hay waana waliba fanaaniintii koonfur galbeed arlaadiin dhaladeen iyo hor shirkii cartanka erana run hal inis sheego ani doogo ku reebnen macnihii anatun doog hal ku reebo runti in sheegan weow lanka gardaran lanka dhuldada u haysada lanka beerdada u haysada lanka habardada u guursid lanka gabardada u macnihi hoogka ka ilmo dhaldhalo haayo macnihi ad edaanin midowaha unog ed in dhal dilo haayo arintaas intii la dhaq macnihi runti laga sheego lin baahanyo lan ilaahay badda dilay ilaahay dadka dilawlay la ku absado fayle gartana si run elin gala arday waliba qaadan magmaagdiigde geeri lanko ad ngorona i galjar kolay koronta macni galjar iyo geeri ronto unamaliini laakin reegayta magmaagde wali bu aha macni geerida markii ad lan ad ka saaso dhamade ad dheegda wadnaaga juk ya erayan id ida wadnaa in iska dhayaan ederka ma abtaga ma awka ma ma lan ad iska faylating laakin hoba lanko macniha ad ngorona geeri lan kan la ka sheegay hoba la kaara sidii ada lanka ada goradaas oo iska faylahaytan inka kanata kaas kala min kunaas markan geeri lanko ada ngorona
igaal jar kolay kronta taas wali banna ka tusaasa intii bani aadamka geerib injeelayna laakiin hadiyad inka qaalsan sida culimada nin sheegas oo ilaahay nin drawba geeridu laakiin ilaahay nin ka dhig hani macnihi wadada san markii dhimadan maran arday magmaadig doliba qaadane geesi gulgul magalaw gaashana garaba gale macnihi lanka geesiga ee in hanjabow ii gulgul ii walaaga say waliyo maraayan ma waana wali ka ogiyo dadka macnihi konfur galbeedan dhaladan geesinimadaas abowasho iyo taariikh doob gadaal lignagada arday lohey lohey inta king nugul golanka magmaagdun wal isla gorodee taawiye waana tano siyaasadda soomaali inta badan macnihii ka muuqdaa saaxadiye doong abuuradi daa-in shay ma eedaaw magmaagdun wali baa dhowaayse doong abuuradi da guursidi daa-in shay ma eedahayt marna waliba nagadaasi xigmad amaan afkow arday magmaagda hid amaan afkow macnihii af lankasta aragdi idaacado u ngata shidan propagandadan websaydyadun macnihii oo macnihii qabiileen edeegayan afshoo iska amaanayan lanka wal gorodka e aqoonta leh oo kartida leh oo dalka hogaamiyi kora macnihii hoba qabiil shoon ahayna behdilaayan wal makjar kuwa kaloo walban haynana waliba la kuweelayhi wal jara markan amaan afkow afkow hobaada in iska amaanna macnihii eberu arday magmaagdiig do reegayta reewanka e ka magmaagadaas ama reer koonfur galbeed iyo ka magmaagadaayan ama maayka waliba letaa lan andowana aadisba qadiyaas lanka hob uusan hadalna lan andowana aadisba aada unaga dhibka badan isla markii baxsu sidaas unaga macnihii dheriga markii sida lahan dijiyoba dheriga ballaanka dijiyi korna kulul walaashay hortaba iska siyaas macnihii lan andowana aadisba qadiyaas saas walibana andhowtaa naardoodii magadow arday magmaagdiig doliba qaadane bilaata fadow boodka waa gornyooye lankaho bilaata buusan baahanye wabagu adalata intii kiinka koy gorirkii gobada biyooshay koogada ii beer adalata macnihii kii hookii ka falo waana ashuur koogaada ii masaajidee koo ashuur ii guryaa ashuur sheenka eray walaaso macnihii bilaata fadow boodkaa gornyooye meelase macnihi injeeda arday magmaagdiig doolib waa ilaahay sagaal goor eebta qari matumunaad makinka daraw caamu magmaagdun macnihii lanka bili aadamka dembaawe mal muxun laakiin macnihii hooba'da geega qofka walaalka ee walka hadda ama macnihii khiyaanta beri damba khiyaanta sida dadka maaymaayka leengali oo kale liidinsana iwalika badan marka dambaad ina ilaahay kii la kufiya macnihii hoobada dhibshay lay jeelato khiyaanadiis lay jeelato gurishay dumiido gubto macnihii usi iska dirto bensiin ku horyida adiina marka dambe ilaahay macnihii ka qobade adii hakii naga waana ola macnihii beldaanta soomaaliya inta badan macnihii ingubadaayan arday magmaagdiig doliba qaadane geeka hooba leer reegay waliba ka magmaagadaase lankii kushkiinka gebedi adiina ka waawaga leh kasday lanka hoobaada usu kushkiinka gebedi ooba usu kushkiinka gebeda adiina ka waawaga beerta leh inka geboy sida haata waliban dhikaayana lankii ada kushka kiinka geb lankii ada kawaawaga kiinka gebedi adiina digirt ama tinjirta leylinka gebedee reegayta eraas arday magmaagdiig degeega magmaag badan a qaadaane waliba qaadaane lankii luto hore koo qobadi adiina luto dambe leyl qobade lanka hooba luto hore macnihii ilaahay aayadda waliba kaleeyaa macnihii walilkii suubi intiyo layka suubi korta lanka dulme eh intii adag macnihi inti lakii suubi intiyo ka suubi macnihi inka badsatoy hoobaad cafiidona ku faylata macnihi cafiiska aayadda gadaala macnihi kaka jarta inkastoo dadka culimada diinta oo ka badayan macnihi lanka inti kinjaysida injaysida korta ilaahay kay bannaay cafiiskana aayadda gadaala lakaka reebay cafiiska aayadda ma la hormarina sida culimada iyo sheegahayan markan lankii luto hore koo qobadi adiina luto dambe la qobade taas waana waliba ka dhiiday shirkii madaxweynaga federaalka
dowladda Soomaaliya ka doorday markii musharaxiinta aanu birsho inis macnihi inis macnihi luti isku badan yaa ciidanka muuqatay juglanki kasii adiina jaglay la siiya ha lanki ada jugkasii adiina jaglayo magmadig doli ba gaadane manaas laysew ila kimboogase bay dhowo baaliye meele ciidamo la ka tawbari jari idinka manaas laysew ada ila kimboogase madi askar qobadki dadka taariikhda macnihi sheegayaan wali baliyana ana yaraay markaas macnihi lanki meeli lin jeen walba moog askar maroodi la ka weeli jaray dadka madaga hoog intii la ka qobada madaga la kiiri jaray geegka ba dhidoodka wal roori jaray karuud macnihi manaas laysew laakiin lanki meeli la seeka baa ma ka baasada taariikh hayti arday magmaagda higda wali ba gaadane lanki misaajid ka haari ki haar ka dhash dhawya ka doran macnihi lanka hoob us galad gala galadka kaas kuwiin lanki macnihi suubiya ka sii daran macnihi lanki misaajid ka haari ki haar ka dhash dhawi ya ka daran magmaagdan ka dambeeyta casharkan geega 34 practice and progress una gib ahaanka gaadan wali buu ah ulma astood iyo leen aragne eeya ka dii doranta ulmaada astood iyo intii la aragu xagga intii ay sheegdo runtu wal walba ka sheegdo macnihi xagga edayt markan ulma astood iyo leen aragna eeya ka diin doranto macnihi ulma layba malan qaada utan qofka bili aadamka ee kartidiis intii la aragu sugoon had gudubaan arday magmaagdi reegayta geeka inta ka reebana walibana casharkan macnihii 34 in gudubaana qeybta waliba layaa casharka comprehensionkii ha dhammayne compositionkan gudubaane rewrite reedan qoro la kari ama gadaal min guuri these sentences jumladoogun using adagoo isticmaala sida the correct verbs ficile saxda ee adjoining words iyo erayo walin iskiiraw adagoo isticmaalas the man lanka was not only iyo eraane mise neither tired nor but hungry as well waliba lana the man lanka was not only tired monoganayna lay konogan lay mahayna but hungry as well laakiin wali bahay ku eed ban bahan either erane mis however sakasta bahato therefore erane however sakasta bahato all the hotels hoteladan in the town oo magaalada macnihi ama beledka ka jara exist ka boodana war full hano buhen hayn but laakiin eraane mise so sidaas dartiye he went to waliba ambahay the police station saldhiga booliiska ambahay hoteladii dhim maya meelunka nagadaan waliba lena the police the man lanka was not only tired macnihi lanka manooganayna lay but hungry as well ha si faylena mbaahnay ko noogan lay mahayna eeda ba mbaahnay however si kasta bahato all the hotels hoteladi dhangna in the town beledka existed ama war eran war full buhen but lakin so sidaas dartie lena he went to waliban bahay the police station saldhiga beleyskan bahay the police booliiska put erane mise gaif waliba siyay him us emil hunguri fududa sii and iyonay to erane mise but lakin an e
waliba siiyey a bed, sariira sii for the night, haminka siiyo oo macnihi iifka ah. Markan iyadoo macna ayaa ka nagaan rewrite read and gore la kaari ama read and mean guri these sentences jumlada ugu using adigoo isticmaalasa the correct verb is fi'il saxda ah in the correct verb is fi'il saxda ah and joining words iyo macnihi erayo oo walan iskiiraw. The man was not only tired but hungry as well. However, all the hotels in the town were full. So he went to the police station. The police gave him a meal and a bed for the night. Letter writing warga dhisada lingaro. In the address. Address we usually on badana write waliba qoraane la kare ST for street. ST waliba langabiye street oo jidka ah. RD waliba for langabiye road oo jid daga ah. SQ waliba for square waliba langabiye wareega. AVE waliba langabiye for avenue lootada. BL waliba langabiye for place meel. We write on qoraane la kare words erayo like line or drive in full. Line am drive oo kala si buuto qoraan. Exercise lately. Write oral carry these words erayogun in the way habka shown above oo ilin lakiin ka tusi. Place, avenue, street, road, square. Adi hata suubiyaas la kaariyo. Sidi la hangaabiyo macna. Intaasa lately lakiin ku weeli. Key structure is furuyaalka dhismiyaalka. He was asked waliba la warsaday to call at the station until macnihi station ka ngweer. Do you remember hasus tele kare these sentences jumlada ugu ki structure 31 for dismet ka sodon iko ha karakti. Prisoners mahabisti of the war mahabis of war o dagaal mahabis dagaala built disti this bridge bundadun in 1942 kun sagaal bogol afartan ilamadi. Who ay disyeli in lejeda. Basi fois hangang arak tele kare. This bridge bundadun was built waliba disay by prisoners mahabis of war oo dagaaleed mahabis dagaalad isti in 1942 kun sagaal bogol afartan ila badi what may la dhisiyo markaas hagadi wargadanaa wada study baray la kari these sentences jumladoogun baray. They asked me waliba i warsadeenan to make inti ana suubi a speech hadal ama qudba. Who ofki suubi markaas kooye. I was asked ana waliba li i warsaday to make a speech inti ana hadal suubi. Who yanagadaas su'aal. Who will notice you will notice waliba ogaada doontay la kare that the form in the gapka of the verb fiilka depends on kihirin the person of ka or think am shake intis kirinya ogaada doont. We hanas una mention una macnahe husan first markan koray. We mention waliba husan the most important person of ka kamihimsin or think am shake kamihimsin yadisan first markan correct. Okay, waliba la kaaray you will notice waliba ogaada doonte you will notice waliba macni ogaada doonte that the form in the gapka of the verb fiilka depends on usakatir sinya ama kahirinya the person of ka or thing ama shake. We mention first of kaaso macni awl un husan. We mention waliba husane ama tilmaamane the most important person of kamihimsan of think first or think shaken kamihimsan first markan correct. Walis lakas ya taawiye. Waliba lana instead of saying into an erafani they are sending him abroad. Iyo divid they are sending iyo waliba andirahayana usa him usa waliba andirahayana abroad. Dividda andirahayang into an erafani we can say waliba erakorna oka maya hadalka sayo hadala hang. He's been sent abroad. So dibadda la indiro hay. Hadalkaas ka may. Aragayta base voice or present continuous tense ow. Kangna may ay. Macnihi present continuous tense active voice ow. They are sending yo wali badiro hayana him us abroad. Dibadda an diro hayan. Kastay. Kangna may ay. Macnihi qofki diraya la kareebi. He is been sent abroad. So dibadda la indiro hay. Hadalka sanagade. The police were questioning waliba su'aalo warsadaayna the man lanka su'aalo warsadaayn. The man lanka was being questioned waliba su'aalo lanka su'aalo su'aaloyinka la warsadaay.
baay ay warsaday the police oo fadaasona qarigi karta qofku warsado oo fadaasona sheegi karta. He told me waliba in sheegay to wait for him intii aan usu sugan waliba erakorna ha I was told waliba in sheegay to wait for him baas fadaas intii aan usu sugan walis la gordiya taawiye. They have found waliba helena your umbrella your wallet yar fadi macni boorsada jaabada wallet waliba leeray boorsada yar macni baasada intii la galada jaabka la galiya leere yar yariste ah oo macnihi dadka meelo galbeedka roogan ama dadkan wadame maamulle ka jiraan macni kaarka bangiga ee galadaan markuu they have found waliba helena your wallet boorso jaabada helen your wallet boorso jaabada has been found wal heli holla fado wal dhameystir kor wal sheegay kor dadka your wallet has been found by them your helen saase record he never expected usumadona marajayan them inti iyoga say to find in helayang the bicycle baskil kantin helayang he never expected the bicycle to be found usumadona marajayan inti baskil ka helaw exercises leeliyo answer line answer ka jawaab la kari this question is su'aalugun on the passage kormeed ka jawaab write qor la kari a complete sentence jumlad dhameystiran qor in answer jawaab to each question su'aal kast ko who has been worried all the week sitamanki odhan ay walwalsanay Ted Robinson has been worried all the week jawaab to atas Ted Robinson iyo walwalsanay sitamanki odhan what was Ted asked to do Ted mailo warsaday intii suubi waliba lana Ted was asked to call at the station Ted waliba la warsaday intii weer ama taleefanka garaca postage ama saldhig what did Ted wonder may Ted la yaabi Ted wondered Ted waliba la yaabay why he was wanted by the police sababta booliiskii uun fadaayan saasu jawaabta number 4 what was Ted told at the station ka mailin ka sheegay Ted he was told that his bicycle was found inti baskil shay la helay yalin sheegay where inte was Ted's bicycle picked up inte baskil ka Ted like a b jawaabtu wali balana Ted's bicycle baskil ka Ted was picked up wali balaka b ama la ka saaray in a small village gereere yar ama tuulo yar lamberley wali balana where is the bicycle being sent baskil ka inte la handiro hay it's being sent to his home idis la handiro hay by train ka dar hoof adas train lan ka diray number 7 what did Ted feel my Ted dreamy when he heard the news markii uu war ka dheegi he was most surprised us eden yabi why was Ted amused Ted may us la amakaagi he was amused waliba la amakaagi he was amused waliba la amakaagi his bicycle to be found inti baskil shay macni his bicycle was found inti baskil shay la heli saasu jawaabta how long waqta inta dhan ago la karoog was the bicycle stolen inti baskil ka lahadi jawaabtu wali buha 20 years ago labaatan sana muddo la karoog yahayti when his bicycle was stolen madi baskil shay lahadi b change badal al kari the form qabka of the phrases macni phrases in italics of fartaja jifta ka jara do not refer to gadal in kanaga to al kari the passage qormada until you finish inta ada ka dhamaaya sidi exercise leeliga something go something wala has worried will will quali ted all the weeks tman ka dan bas voice la ko fadaay ted was worried by ted was worried Ted Wilson I all the week sasala ko fadistaman kedan lambar lama bas foisan bedelne goroy in the letter wargad they asked him usuli bak warsadan to call at the station into saldig ngwer wali balata in the letter he was asked to call at the station sasan bedelas lambar said Ted wondered Ted liabi why the police wanted him so the police ki on fadayan Ted wondered why he was wanted by the police sasan bedelas lambar afar at the station but station ka a smiling police put man lam police oo moosada u told him wali ban sheegay that they had found his bicycle and tiis baskil shay helen wali balana basifoys markii in bedelow insha allah
at the station, he was told that his bicycle was found by a smiling policeman. In Bonnet Oliver Corne, at the station, he was told by a smiling policeman that his bicycle was found. Lamad Jidbol Markor, Lambershang. They picked up Oliba Yo Habien the bicycle in a Oliba Kabien. Sorry? They picked up Lambershang. They picked up Oliba Kasaren the bicycle Baskilk in a small village Tulier, a Magririer. Jibab to Oliba Lena. Ha. The bicycle was picked up Baskilk Oliba like a bee in a small village Gririer. They are sending to his home. It is Andirohayan by train, terrain and Kadrai. Walibalana. It is being sent. Walibal in Dirohay by Skilche. And Bonito, his bicycle is being sent to his home by train. Lambertodoba. This amused Tangwaliba Amakab him Makaga Kiridi because my well he never expected Usumadona Marajan them to find Antio Helayan the bicycle. Someone stole Gofahadi it 20 years ago Labata Sinhu Dilkaroga Jabto Jamludun Walibalana. He was amused because he never expected that his bicycle to be found because it was stolen 20 years ago. Jawab to water. Especially difficult. So we have got squad. Read a clear carry these sentence jumla dogun. Each sentence jumla cast contains waliba kobanta the verb call. Fi'ilka call. The verb fi'ilka has different meaning. Ma'ana shall get this in a clay in each sentence jumla cast. He was asked us waliba lower today to call at the station until his boss stage. Ama saldiga police us ungwere. Markas call at ungwere lere. He called out to me and in magi in bagi, but lacking I did not hear him dig. Bago kawalibal ere call out. I called on waliba an dawagi church yesterday, church lankal erau. Mani mbahi. I paid him a short visit. Mani call on no waliba nagadas and siari nagadas. Siara that he had the degree lame ugada. She'll call yeah where don't you are up tomorrow breaking where don't many where cast telephone ake gara don't she will telephone you telephone many call marki up la resi waliba nagadaasi telephone ku wiro it began waliba bilawday to rain inta roob qubada so sidaas dartiye we call it off on a bagini the match yarta call off but you're we cancelled it rojini markan arday call call at waliba nagadaas ah seedow nagadaas bonayto weero nagadaas call out mbago call on siara gabangu ha herdeem of mike gabang call up waliba nagadaas ah telephone in kuweero call off waliba off tal off ma lama off call off but yo exercise lately sablay gigliya la kare the missing word is erayo la waysan in the following sentences jumladu hadareeran ko I called you may gigliyan wales 5 times yesterday may eran I called you out eran ad kim weri kim bagi 5 times shangor yesterday shalay were you out may I called you at Yeran, may well me Lankan Grushela said. I called you at King other King call you 5 times Shangor yesterday shall I were you out? Benanka Jertai Sasanagada Slamber Lama. It is too late, Gordambu, Ama Madambu, to go to the pictures until on Umbana Masabare. Why don't we call my unama inquiry wising the whole thing? Why don't we call the whole thing? Off. Ma'ani, it's too late, Gordambu, am waqta dambu to go to the pictures. Inti masabare ma'ani photo the hatting. So why don't we call the whole thing off? May ma'ani mbaji waisen. So dalkan hatay. We un call it dash dash. May let's wali bagliani out. We call it out un mbagni to him, but lacking he could not hear us. Usumene dega korna.
lambar afar I call it Anna. I the post office on my way to work. May giliyan emailes. I and a colleague up igilian. Telephone inquiry. The post office. Hafiska posted on my way. Inti an sarna ejitkay to walk. O shagada. Inti an shagada maani injedi yan weary. Markan mailun kanaga nang uli ligiliyo. I called you at ilan. I called you at 5 times yesterday. Ada shalay shangura kin koi. Were you out benanka jartay? Lambar lama. It's too late. Waqta dambu to go to the pictures. Inti masawarayin bana. Why don't we call the whole thing off? My wall be in Roji Waisangna. Lambar said, we call it out on Mbagni to him, Usa, but lacking he could not hear us many days. Lambar for I and a colleague up the post office, Hafizka boss, the telephone garai on the way to my work. On my way to work. Inti ana shagada jitkay kjeri. Arde sodonk, asharki sodonk afarad. Quick work. Ted Robinson has been worried all the week. Last Tuesday, he received a letter from the local police. In the letter, he was asked to call at the station. Ted wondered why he was wanted by the police. But he went to the station yesterday, and now he is not worried anymore. At the station, he was told by a smiling policeman that his bicycle had been found. 5 days ago, the policeman told him the bicycle was picked up in a small village 400 miles away. It's now being sent to his home by train. Ted was most surprised when he heard the news. He was amused too, because he never expected the bicycle to be found. It was stolen 20 years ago when Ted was a boy of 15. Ardeya asharki sodon ishan at quick walk iwanshe haye book practice and progress gegun kang emelung ninka ekadoy. Ama ho isin hamin roktang hamin kang kang eh. Wakta walba isin roktang melung ninka ekadoy. Waliba book kang mar walba hasin diyari yeyi o etchayn isin kdega sana. Isugo rabbul iza kashadaw. Malang edin ingris. Ambonay to malang edin ingris sidi isin kasasang. Oh! Usaha good bio book practice and progress. Afka Somali ga lamad is leh judod u wing my imha lamad ba ki ada fadas ka bogoy ho ba ada maha kasas ha dalboy ho ada mai kasas ha dalboy lamad ba usugo CD ka jaro ka ing hayna shanta garadod milul ba ada rog da usugo best lang ewa fasirin afki ka ka ada ka dergas arda ya wali bana malan ka galanka siyayi bahada malaminti nebaddi I walbrasho da jayl bahada malaminti nebaddi walbrasho da jayl wali tali ito saale eh. Bini aad danga enna wala gifu korna. Wala ninka baahada korna. Siin baahada korna. Hobu unu wal galadni. Galadu wal balang galdamana majjaro ilahi baan galdamana irasul shay. Hobu unu galdangna. Hobu unu galdangna aysang arak dangna saha diyaarang enna. Inti unu taladang is maani hadalkin sang kulli gaadana. Ho isang na anna tangna. Isin siin ku dalanay u. Walaal siin leenna walbam kukabna. Wali una galadnayna shaydang hechiya kaayti. Kaati. Wali una sannayna ilahi yaka maatsan. Ardada gimo yi gaya leho bisan talayitu salam bahantin. Wali ban yi kaleri kortani email ka adresh yi usayi adam jiting increase@hotmail.com. Wali ban rachayana inti unun hobu unayna bahada maalimintin nibaddi walbarashodu jil o diyaarang eh hormariyawka afofka. Inti unna ma'nihi gaadana taloodin fayla. Unun wali ilahi hejay o tala e wanaaksin hegaan haka bahayna wali barrajayna inti usin gaadatan. Iyadona nis dulmiyana niska had guddaan ma'nihi nisfa idayaw. Ardada gimoy gaalayali naftay naftin wali ba andir daarmayi raboko obsiinta. May wali damantin wali ba kuwada jarna safka dayar o geirida. Amalkana ilahi dertisan gobay. May wali kanoadan amal falasalan walbow. إلهي أرغوها أي كانو دا ما أما الفلاس تراديس إلهي كانو أرغو سهيدان بطسي سفرك إيدان ديريه حمول كان إسكا يراي كالكلاغ لكردون كو إيدان كاكن هن رابطها ديگة إيه إكو ريتها دينتا إيه أشاركم أشارك كيهيغ هردان تيهو بنا نشالغادة نفتو والإنس ديبي مال إسيني بلانتين والي بوا حوتك النبا محمد
بيوشي انتي انو كولانا ان شاء الله جنة الفردوس فردوس. بسم الله سلام الله عليكم أردد قيمو إقا يوليه هن رابطة هذي قاي كوريتا هدين تأيها كردو وادا عشر كي صدوني أفراد بوغ براكتيس and progress quick work. Ted Robinson has been worried all the week. Last Tuesday, he received a letter from the local police. In the letter, he was asked to call at the station. Ted wondered why he was wanted by the police, but he went to the station yesterday and now he is not worried anymore. At the station, he was told by a smiling policeman that his bicycle had been found. 5 days ago, the policeman told him the bicycle was picked up in a small village 400 miles away. It's now being sent to his home by train. Ted was most surprised when he heard the news. He was amused too, because he never expected the bicycle to be found. It was stolen 20 years ago when Ted was a boy of 15. Arday ashar kun ashar ki sodong afarad wali baba bar walba sin gudbiyi malin edin ingris I bahda malimintin nabadi wal barashodo jail hobi sin ambahan tin tali itu sala I dalbasha wali ba ni kala riri kortane email ka address jay usayi adam.jeetinginkrease@hotmail.com. Quick walk shagad degdeg aw quick wali ba link say degdega link say walk no wali buha shagu quick walk shagad degdeg aw Ted Robinson hortanti ana asharka inen galna bugun wali ba asharka kan isodong afraad uska macnihi ka dhisanya wala link saw passive voice nahwaga link saw may wali wali ba jare passive voice iyo active voice iyo inshal bixe luqadda ingiriiska naxwishay oo qaas ahaan teenisyada iyo ka hadalawsho markan hoobowna erno passive voice wali ba nagaday qayb ku mid ah lamaada qaybood oo teenisyada ingiriiska lamaada tennis. Ted Robinson lankale erow Ted Robinson has been worried usu walwalsanay has been wali bahayay worried ko warwarsanahay all the week sitmanki or dhan warwarsanay last Tuesday talaadadii la hadhaafay he lankaasayo received wali bahalay Robert wa Robinson lankale raha last Tuesday talaadadii la hadhaafay he us received waliba babloday ama waliba gadoomay a letter waraaga gadoomi from warqadaasayo okokoyti the local police police deegaanka in the letter warqada macnihi gudaashay us macnihi lahaan diri gadoomi in the letter warqadaas he was asked waliba la warsaday waliba la ka warsaday warqada waliba la ka warsaday us to call intii us an weeru ama intii us macnihi taleefan in ka weera at the station postajada ambonayto saldhiga ama station ka sadaysan in ka saasan macnihi intii warqadooban is an koyti warqada waliba ka qorana telefon ku weer ama ka garaac saldhig Ted lankale raw wondered yaabnay ama yaabi waliba la yaabay why sababta he us was wanted sababta us leen fadaw macnihi sababta us leen fadi why an fadi the police sababta booliska ama bilayska us an fadaw معني انفضي يلي يابي
Police hope at the King Weru. While I go where we ask at the old manning Ogaina. Sas hata you. Ted Lankele Rao wondered. Ted Yabi. Walibale Yabi. Why Sabapta? He was wanted by Sabapta and Fadang the police. By the police. Sabapta the blaze you and Kabaha then. Ya maani la yaab yeleri kanaga dan meles Ted Robinson lankal ero Ted Robinson has been worried well sinai all the week todobaadki odhan asbuuci dhan war sinai last Tuesday talaadadi la dhaafay he received usuli bobloday a letter waraaga qobloday from warag the say okokoiti the local police police ka deegank in the letter wargada dhartiye wali balaanka qoray he was asked macni wali ba wargadaasay lah ka warsaday to call antius where at the station saldiga macni antius where saldiga police ka leen jeeda markaas ted lanka leeraw wondered yabi why wali bal yabi sababta he was wanted and fadeng by the police ko wali ka fadaayen al yabi wali baba macni wali la yabi sababta police ka macni iyo and fadeng but lacking he went and bahi at the station macni saldigi and bahi and tabi sadi yesterday shalay asadi and now hatana he is not worried ko walwalsan maba ma eh ma walwalsan hatana shalay intii us saldiga ansan wali ku horey ilaa ii wargadanka koyti oo booliska ka fada leeri lankan warwarsanay laakin markii us shalay saldiga seedi ha ku nagade wali ka dambooy hata ma warwarsan leeri But lacking, he went to Usambahi, the station, Bostejada Ambahi, yesterday. Shalay Bostejada Ambonay to Saldiga, am station Kasedi. Ha, station Kasedi. And now Hatana, he is not worried, Mabam Woolwilson anymore. Wal badan sase Mabam in Woolwilson, Woolwur Mabam Hai. At the station, Bostejada, he was told Walibalin Shagay. By wali baba in sheegay a smiling policeman lang police e oo macnihi ilkod ilaw ha oo macnihi muusadaw dhoola cadaynga iraayan maxaaga laakiin mike wali buwa muusashu ambonayto ilkod ilaw At the station, Saldiga, he was told the waliba and shagay by a smiling policeman, lang police am lang police e, oh, ilko e dayaw, waliba and shagay, that his bicycle, anti us baskil shay, had been found lahali. Baskil ki shay, anti lahali and shagay. 5 days ago, shang malamod mudilik roga. The policeman lanka boliska eh told him waliba and shagay the bicycle any baskilka was picked up any baskilka lahaka be in a small village gerere yar ambonayto tuulo yar 400 miles away oh afar bogol o mile macnihi in jarta meelo markaasayow station ka iyo rogan it baskilkas is now at being sent waliba lahan diro haye to his home it is lahan diro haye present continuous tense killing ka saw o passive voice o it's been sent waliba lahan diro haye baskil jay ama baskilkas yo his home it is lahan diro haye by train train ana
lanka diro haye tren la saaro haye. Ted lanka lero was most surprised ed yedan yabi when madi he us had degi the news. Maani madi warkan us degi ed yedan yabi. He was us amused too. He was us amused too. Amused madonna ma wele ling istimale. Lakin yabki yabshayu amakago. Because my wele, he us never expected madonna marajayana. Am madonna ma filadana. The bicycle anti baskilke to be found. Lehelo. Baskilke sayo anti madonna lehelo. Us marajayana. It baskilkas was stolen wali balahaday. 20 years ago, labatan sinne mudiluk rogo lahadi. When gorta sayo oh lahadai, Ted Lankelero was high a boy of 15. Kuri tumi ishanjar eh. Hata megash sinijar. Usugo tumi ishan sinijar. Ye baskil shay lahadi. Labatan sinia kuregati. Mega sinijar. Sodonga shang maha. Oh, banangal da nain. Sasa tawye. Markum aran la yable o shayka markila dabagala. O sabarna la si walku gundere adduyu gudashi. Bal adduyu shaga se akhraba laka gundere sabarka. O bada haqaka sabarto. Ma'anihi imtahanaatka akaralay. Ma'anihi dipka jara ang hilmantu. Marka se yow addunki akhraba ba waxaway. Wal liba newa. Ma'anihi wal... walku guulay sida arrimo sabar iyo dulqaad iyo liin baahan yahay markan kan nagadaan hooba leer quick walk shaqad degdeg ah Ted Robinson lanka leero Ted Robinson has been worried well sinai all the week todobaadkii oo dhan last Tuesday talaadadii la dhaafay he received waliba Bobloday a letter warqada heli from Oliba warqadaasiyo ka heli the local police blaze degank. In the letter warqada, he was asked Oliba laka warsaday to call at the station anti us saldiga nweera amaseada. Ted lanka leera wondered, liyabi, why sababta he was wanted by the police sababta blaze iyo amfadayang? Ya liyabi. But lakin, he went to Ambahi, the station yesterday. Shalaya Ambahi. Station ka ama saldiga blaisk. And now hatana, he is not worried. Ko wul wilsang ma ba meeh anymore. Ma'ani in badang ma ba mool wilsang. Wulibal eray. At the station ka, he was told waliba linka shagay by a smiling policeman. Lam bolise o ilka edayo am bonayto kod lamusada waliba in shagay. That his bicycle in Ibaskil Kishay had been found leheli, yan shagi. 5 days ago, Shangmalamod Mudilik Roga, the policeman Lanka Boliske told him Oliba and Shagi, the bicycle in Ibaskilka was picked up like a bee in a small village, Gereriyar and Bonoito Tuluyar, 400 miles away, a farbogol ob mile jart. It's now hatu. Being sent to Oliba Lahandrohaye Baskilke Shay his home it is by train Terengala Sarohaye. Ted Lankalera was most surprised. Liab Edan Yabi when Madi he heard Usudegi the news workers Amaworka. He was amused to Edan Amakagi because Maywali he never expected Usamadona Mafiladana the bicycle in Baskilke to be found. Lihalo. It was stolen. Baskilke Sayo Oliba Lahade 20 years ago. Labatan sinne mudilka roga when Madi Ted Lanka Lero was a boy of 15. Madi us Lanka Ted Lero hai labatan I etoman ishanjar. Ardei, waliban gudubane basi foiska ashar kardisinja araga dongne. Comprehension and braces. Fahan gabanga gudubane. Comprehension waliba lere. Fahan kia lere. And braces no waliba linka say. Wali gaban. Gaban nantok ofka gaban mal erra. Ma'ani gorma gaban I wali la to'e yalling isti'maale. Rewrite. Gedalan gora la kari am read and mean guri.
af mike saasan nagade rewrite composi sorry meel kale gudubi answer ka jawaab la kaari this question is su'aal ugu ka jawaab in not more than walanka ka badanayn 55 words konton ishan eray walanka ka badanayn su'aal ugu ka jawaab la kaari answer ka jawaab this question is su'aal ugu ka jawaab in not more than walanka ka badanayn 55 words konton ishan eray markan qaab ahaan ashare bohraan ka sheegay sida linka jawaab ku guduba ko was ted lanka leeraw ted robinson lanka leeraw warrior walwalsanayay or not bonito mo walwalsanayn jawaabta iska fudud wali balana ted robinson lanka leeraw was warrior walwalsanay jawaabti oo koobagna wali banagadaase ted robinson was warrior wali isla ka sii taawiye lambar lama whom had I he received usukheli a letter from I warqad usuk qoblodi ama ka gadoomi jawaabtu wali buu he us had received wali ba ka qoblodi a letter warqad from warqadaasay oo ka koyti the local police booliska deegaanka jawaabtu oo kooban wali banagadaase he had received a letter from the local police lambar sadde where ante did he go yesterday shalay us ante ambahi jawaabtu wali buu he us went wali ba ambahi to the station ka ambonito saliga booliska ambahi yesterday shalay us jawaabti oo kooban waqtiga waan hormari korna gadaalna dhiga korna wali beere korne yesterday he went to the station ambonito yesterday ambonito he went to the station yesterday lambar afar what have may the police found booliska may helen the police booliska found wali behelana his bicycle baskil ki she helen jawabti oo kooban ambonito wali beere korne bus voice his bicycle was found by the police his bicycle police kishay yeah was found wali behelay by the police kaheli jawaabta saasan dhiyaas jawaabti oo kooban his bicycle was found by the police wali isla gorodiya taawiye su'aalo afraad wali jawaabta su'aalo shanaad wali buu ano su'aalo afraad wali buu afwan hoban walgalad is he worried anymore us eeda an walwalsanayay or not bonito aiding walwalsanayn is he worried anymore macnihi markii us station ka seedi kahor ma eeg ka bacdi sheeko eedan walwalsanahayay bonito aiding walwalsanayn jawaabtu wali buu ahaa he was not worried anymore ko eedan walwalsan maba mahayn he was not worried anymore jawaabti oo kooban waa tay okay lambar shanan gudubaan marka what have the police found police kama helen wali balana his bicycle was the police ka found wali balana his bicycle baskil shelen oo pass face on kuwala nona the pol his bicycle found by the police jawaabta salay nagadaasti hor unka jawaabni aad dhawaays active voice aan qoban ka jawaabno wali buu jawaabti oo kooban the police found his bicycle alright ho bus voice aan ka jawaabno na wali ban nagadaase his bicycle was found by the police lumberly was ted surprised or not ted yabe was he amused ama kaagay or not bonito ma ama kaagan not only but as well yalla lafade intii jawaabtina niskiire waa shay khatare ya shay eed an khatare oo wali balana jawaabtu not only lagade ted was not only surprised ted ko macnihi yaabi lay mahayne but he but he was but
he was amused one معني كو أما كاجي حتى النقدي as well سفيل سفيل لا معني ولي أبل لا تعجبي ساس النقداس إيد يان لا تعجبي أرنتاس معني يابلا يمك أك عايزين ولا شيء ولي بل نجوابتي أو كوبن Ted was not only surprised but amused as well. Sasne erkorn. Ho fadanon oli berkorne. Ted was not surprised, but he was amused as well. Lambertodoba. When Emme was his bicycle stolen? Emme baskil kshayl hadi. Jawab to oli boa. It baskil kshay was stolen oli bal hadi when he was 15 years. Marki usutumi ishan jarhai. Jawab tol isla gordiya taw ye. Wali balena. His bicycle ero korna. Ama it lamada be isti'maal korna. It ho na isti'maal no na pronoun iya nagadas. Maga iyala nagadas. O third person eh. O singular eh. O wali ba nagada kortan gender linka saw neuter gender eh. Markin wali buwa. His bicycle was stolen when he was a boy of 15. In Bonito, it was stolen when he was a boy of 15. What is the Gordia Tawie? Lambert said, how old was he then? Magazine Jerry. Maya, Joab Titan Tambertado Olibanagase. He was, it was stolen 20 years ago. Meaning, baskil kaas wali balla haday lawaatan sin madilik roog usilayi. Mbona ito, his bicycle was stolen 20 years ago. Lawaatan sin madilik roog. Markan wali balla na, tan siya dat. How old was he then? Maaga sin jariyu markan usilankan. Markan asla haday baskil ka. Wali balla na, he was a boy of 15. Kuri... tumi ishan jiray hay markan wali bataawey intii la fahmi qibtun wal fahmi wali ba arday geega qaadane magmagda afka mic reewanka eh dhor haba asharkan sodon iyo falaad reegay hadal shi reegi wali ba kamag reegayta wali ba leeray been sheega sama been magmag magadaas reegayti reewanka ama saw konfur galbeed Soomaaliya mike li ti gobol dadka dega wali balayna hujuma falamaaso haaji falamaas rungu hujuma falamaaso haaji falamaas arday tan lamaad wali bax gaadane wali hal ku way hoog malka helo markaas wali balijeeda markii xaalada qalan teeganta laakiin hoob habad teeganta ii waran ii bilaaw teeganta de hal markaas wal magobado may wali reegayti sidoo kale wali ba andikaase magmagda lanki ada shantakin krebna sharama korrebo wali ba latoo eta madilla ki had gudubo walaalo idaaf ur ilaahay ku absoo idaaf ada teru hoblo ko heruway hade hoba ada in iskurebna lankaaseyo akara hata wali ba taawiye inti lakin haysada qof haki gardaroodi oo ada iskurebu wayti oo baad iskareebu way tahay halka macnihi markaas eedan dib badanade arday reegayto wali balata mayka hadal hamiinad hoosu macni hadal hamiinad hoosa leendiko hadal hamiinad hoosa leendike tan kal wali ba qaadane tan afarad hadal mal iskor sheena oo dal iskor jeey macni hadalka mal iskor sheena oo dal iskor jeeyo odwal is sare wan olis korje sidoo kale no hobal digna hadal mar is korsara oo dal is korsare nagadaas reegayta hadal she mike ee reegayta magmagdi arday tan kale wali bax gaadane galna gal jireed hoosa lindige macni galna gal jireed hoosa lindige xigmada ka jarta wali beeta hobi isin dad isku reebasan oo kale oo ilinka koy ama korko koy isin ko dagaalka sey ka jartaan hobti gudu koyta
gudaan isqabatan bili aadanka leey wal isqabaday walaal isqabaday mal aan baahan markaas intii walaal ka ada ee banaanka macnaheeda arintiis sheento oo dadkii adoow ka haye ka faa'iideysadaano oo dhidheejada wal macna weeladoom ah mal aan baahan markan galna gaal jareed hoos la indhikay wal ay ada nafta la jeele yen naf walaalka la jeelade macnaheeda lanka walaalka ah wali ada nafta la jeela la siiya tusaale ahaan hoob aad wal siida fadaasa shaati koo dhammaaday mal siiya shaati usuban ama shaati ada jeele oo kiin ku dhammaane intii ada ganta adan fadaane la siiya tusaale meel iskiin ka filanaato arday magmaagdiig di waliba qaadaane reegaytada sawd ee koonfur galbeed soomaali legdin adan ka jarna kiila fududiyo legdin adan ka jarna eeda kiila fududiyo walba la kiyaabay dadka barshaha tintii yaraa in war maalin ku meelun ku goobada walaan is sheego walba ma eemay han in iska feeri dhuri laakin walba la kiyaabay lankii macni hoob us hoola galantan ka hayna intii dibtana walka yaaba arday reegayta magmaagdi walba qaadana kala lan dakran hoobada aragda lan durun ka baalday macni lanka arantan walba lan qaaday macni arama bulshada tusaale ahaan macnihii walaalada kale dhalatay ama gabar garaabada ee lankoo kale qaba macnihii lankoo kale qaba oo dadka inka saayeen shisheeyey macnihii lankoo qabiilko kale haato ee ama macnihii walaal kale markuu haas dagaalayeen la kiyaabantii ha dulmiday ama dibjeysitay ama macnihii dulmiga dhan may weeli reegayto waliba kama magmaagadaase macnihii namiim boonayto nashuude intii adag ka nabto nabagana koo kor maraas markaasay han raabteen hadiiga eh weerar makiihii kuriitan hadhinteena min hiiliyo haay laakiin hadalka sidii useeyaa in sharaahay macnii rega xataa macnii waliba lakiyaaba walaalka intiis wal hada daansado walaa dulmi ama dad hadagar isugu macnii saas ay kuurko yar jugdi usaajaysidii iyadoo yarta ee badantada macnii wali lahan jaysidii lay usaakiin la rooro reed akii boora waan usi gardaran adayna markan walba hubsane seefta gaada ama guriga gaada taasi malan baaha markan lan dakran hoobaad aragda lan durun ka baalday ama reed sheeka day arday waliba qaadane geed ba dhahaan shee dhale magmaagdihi waliba qaadane beelin fataayna ma baansadaas ma baanadaas macnii bee iyo hooba beelin fataayna ma baanadaas beeto hoob liin fataayna aranto hoob run liinka sheegna macnihii dawo macnihii muweeldhadaas macnihii haajo walba tusaale ahaan soomaali haddii heliyaasa laleey macnihii shira liin fadheedii labaatan shir i walka dhow iyo macnihii liin fadheedii dibado muqdisho koolaka gobad iyo leeri baarlamanka waldoorad iyo leeri wal heliyo laleeye maalin kastana waliba aragaana iyadoo hoos muddo layska dhawow markan waliba lan baahanya aranta inti sifayla liin halli macnihi beelin fataayna ma baanadaas aran kasta markii run liinka sheegne sidii ata liin galna dawud iyo makooyasu walaana soomaaliya la degu waysanto runtu mal inis sheego haay waana waliba fanaaniintii koonfur galbeed arlaadiin dhaladeen iyo hor shirkii cartanka erana run hal inis sheego ani dooga ku reebnen macnii anatuun dooga hal ku reebo runta inay sheegan miyow lanki gardaran lanki dhuldadow haysada lanki beerdadow haysada lanki habardadow guursay lanki gabardadow macnihii hoogka ka ilmaba dhaldhaloo haayo macnihi ada edda anina midoowaha unog ed in dhal indilo haaya arrintaasa intii la dhaa macnihi runto laga sheego liin baahanyay ilan ilaahay badda dileeyi ilaahayga dadka dilowlay laku obsado fayle gartana si run elin gala arday waliba qaadane magmaagdiigde geeri lanko ada ngorana i gaaljar kolay koronta macnii gaaljar iyo geeri ronto unamaliyini laakiin reegayta magmaagdee waliba aha macnii geerida markii ada lan ada kasaaso dhimadi ada dheegda wadnaaga jug ya eraayan ed eda wadnaa in iska dhiyaayan edeerka ama abtaga ama awka ama lan ada iska faylating laakiin hoba lankoo macnihii adan gorana geeri dhankan la ka sheegay hoob la ka era sidii ada
lankada goradaas oo iska fayl hayteen in ka kanata kaas kala min kunaas markan geeri lanko ada in gorana I gal jar ko lay kronta taas wali banna ka tusaas anti bani aadam ka geeri in jeelayna laakin hadiyad in ka qaalsan sada culumada nin sheegas oo ilaahay nin drawbo geeridu laakin ilaahay nin ka dhig hani macnihi wadada san markii oo dhimadan maran arday magmaadig doliba qaadane geesi gulgul magalaw gaashanna garaba gale macnihi lanka geesiga in hanjabow ii gulgul ii walaagsay waliyo maraayan ma ah waan wali ko ogiyo dadka macnihi konfur galbeedan dhaladan geesinimadaas abowsho iyo taariikh doob gada ligna lignagada arday lohey lohey inta king nugul golanka magmaadun wal isla gorday taawiye waana tano siyaasadda Soomaali inta badan macnihi ka moogada saaxadiye doon abuuradi daa'in shay ma eedaw magmaadun wali baad dhawaayse doon abuuradi da guursidi daa'in shay ma eedahayt marna wali banagadaas xikmad amaan afkaw arday magmaadda hid amaan afkaw macnihi af lankasta aragdi idaacado oo nata shidan propagandadan websaydadan macnihi oo macnihi qabiileen adeegayan afshoo iska amaanayan lanka wal gorodka aqoonta leh oo kartida leh oo dalka hoggaamiyi kara macnihi hoba qabiil shoonahayna bahdilayan walma ka jar kuwa kaloo walban haynana waliba la kuweelayhe wal jara markan amaan afkaw afkaw hobaada in iska amaanna macnihi eberu arday magmaagdiig do reegayta reewanka ee ka magmaagadaas ama reer koonfur galbeed iyo ka magmaagadaayan ama mayk waliba letaa lan andowan aadisbaqadiyaas lanka hob uusan hadalna lan andowan aadisba aada unuga dhibka badan isla markii baxsu sadaas unuga macnihi dhariga markii sida lahan dijiyoba dhariga ballanka dijiyi korna kulul walaashay hortaba iska siyaas macnihi lan andowan aadisbaqadiyaas saas walibana andowtaa naardoodi magadowtaas naardoodi magadow arday magmaagdiig doliba qaadane bilaata fadow boodka waa gornyooyey lankaho bilaata buu sanbahany wabagu adalata intii kiinka kooy gorurkii gobada biyooshay koogada ii beer adalata macnihi kii hookii ka falo waana ashuur koogaada ii masaajide koo ashuur ii guryaa ashuur sheenka eray walaaso macnihi bilaata fadow boodka gornyooye meelase macnihi jeeda arday magmaagdiig doolib waa ilaahay sagaal goor eebta qari matumunaad makinka daraw caamu magmaagdun macnihi lanka bili aadamka dembaawey ma muxun laakiin macnihi hoobada geega qofka walaalka ee walka hadda ama macnihi khiyaanta beri damba khiyaantsada dadka maay maayka leengali oo kale liidansana iwalka badan marka dambaad in ilaahay kii la kufiya macnihi hoobada dhibshay lay jeelato khiyaanadis lay jeelato gurushay dumiido gubto macnihi usi iska dirto bensiin ku horida adina marka damba ilaahay macnihi qobade adi hakii naga waan ola macnihi beldaanta Soomaali inta badan macnihi in gubadaayan arday magmaagdiig doliba qaadane geeka hoba leer reegay waliba ka magmaagadaase lanki kushkinka gabadi adina ka waawaga leh kasday lanka hobaada usu kushkinka gabadi oo bu usu kushkinka gabada adina ka waawaga beerta leh inka gabay sida hata waliba dhikaayana lanki ada kushka kinka gab lanki ada ka waawaga kinka gabadi adina digirt ama tinjirta leh inka gabada reegayta eraas arday magmaagdiig digeega magmaag badan qaadane waliba qaadane lanki luto hore ko qobadi adina luto dambaleel qobade lanka hoob luto hore macnihi ilaahay aayada waliba kaleeya macnihi walilki suubi intiyo layka suubi korta lanka dulme eh intii adag macnihi inti laki suubi intiyo ka suubi macnihi inka badsatoy hoobaad cafiidona ku faylata macnihi cafiiska aayadda gadaala macnihi ka kajarta inkastoo dadka culummada diinta oo ka badayan macnihi lanka inti kii jaysida jaysida korta ilaahay kay banaay afiskana aayadda gadaala la ka kareeba afiska aayadda ma la hormarina
sida culimada ay sheegayaan marka lankii luto hore koobadi adina luto dambe la goobade taas waan waliba ka dhiday shirkii ee madawiinaga federaalka dawladda Soomaaliya ka doorday markii musharaxiinta aanu birsho inis macnaheed inis macnahe luto iskoobadeen yaa eedanka moogta jug lanki kasi adina jaglay la siya ha lanki ada jug kasi adina jaglayo magmadig doli ba gaadane manas leysew ila kim bogase bay do bali mele ciidama la ka taw barjari idinka manas leysew ada ila kim bogase madi askar qobadki dadka taariikhda macni sheegayaan wali balayna ana yaraay markaas macni lanki meeli lin jeen walba moog askar marood iyo la kuweeli jiray dadka madaga hoog intii la qobada madaga la kiiri jiray geedka dhidood wal roori jiray karud macni manaas leysa laakiin lanki meela si ka baa ma ka baasada taariikh hayti arday magmaagda higda wali ba gaadane lanki misaajid ka haari ki haar ka dhash dhawya ka doran macni lanka hoob us galad gala galad ka kaas kuwiin lanki macni suubiya ka sii daran macni lanki misaajid ka haari ki haar ka dhash dhawi ya ka daran magmagdan ka dambe ta asharkan geega sadon iyo afraad practice and progress una gib hanka gaadan wali buu ah ulma astoodiye leen aragne eeyo ka di doranta ulmaada astoodiye intii la aragu xagga intii ay sheegdo runtu walwalba ka sheegdo macnihi xagga edayt markan ulma astoodiye leen aragna eeyo ka diin doranto macni ulma layba malan qaada u tan qofka bili aadamka ee kartidiis intii la aragu sugoon had gudubaan arday magmaagdi reegayta geeka inta ka reebana walibana casharkan macnihii soddon iyo afraad in gudubaane qaybta waliba layaa casharka comprehensionkii hadhamayna compositionkan gudubaane rewrite reedan qoro la kari ama gadaal an min guuri these sentences jumladoogun using adagoo isticmaalaysa the correct verbs ficile saxda ee and joining words iyo erayo wallan iskiiraw adagoo isticmaalaysa the man lanka was not only iyo erane mise neither tired nor but hungry as well waliba lana the man lanka was not only tired monoganayna lay konogan lay mahayna but hungry as well laakiin wali bahay ku eed ban bahan either anonymous however sikasta bahato therefore erane however sikasta bahato all the hotels dhan in the town oo magaalada macnihi ama beledka ka jara exist ka boodan war full hano buhen hayn but laakiin erane mise so sidaas tartiye he went to waliba ambahay the police station saldhiga booliiska ambahay taladii dhan maya meelun ka nagadaan wali balena the police the man lanka was not only tired maani lanka manoganayna lay but hungry as well ha si failena mbahanay konogan lay mahayna eeda ba mbahanay however si kasta bahato all the hotels adi dhangna in the town biladka existed ama wara eran war full buhen but lacking so sidaas tartiye elena he went to waliba ambahay the police station saldhiga bilays kan bahay the police booliiska
put iranem se geif geif wali basiye him us emil hun gurufu lasi and yonay to iranem se but lacking an e wali basiye a bed sarirasi for the night hamin kasiyo o macne yifka markan iyado macna yana kanagan The right read and gora la kare ama read and mean guri these sentences jumla dogun using adago isticmaalasa the corrective verb is fi'ila saxda ah in the corrective verb is fi'ila saxda ah and joining words iyo macne erayo awalan iskiiraw the man was not only tired but hungry as well however all the hotels in the town were full so he went to the police station The police gave him a meal and a bed for the night. Letter writing warqad sidii leen garow. In the address. Address we usually on badana write waliba qoraan la kare ST for street. ST waliba langabiye street oo jidka ah. RD waliba for langabiye road oo jid daaga ah. SQ waliba for square waliba langabiye wareega. AVE waliba langabiye for avenue lootada. BL waliba langabiye for place meel we write on qoraan la kare words erayo like line or drive in full line am drive oo kala sibuuto qoraan exercise leeli write qoraan la kare these words erayo in the way habka shown above oo ilin la keen ka tusi place avenue street road square adiga hata suubiyaasa la kare sidii langabiye macna intaasa leeli likin kuweli key structure is furyaalka dhismiyaalka he was asked wali balla warsaday to call the, at the station and to macnihi station kan weere do you remember hasus telekare these sentences jumladoogun key structure 31 for dhismeedka 31 ka aragtay prisoners mahabisti of the war mahabis of war oo dagaal mahabis dagaala built dhisti this bridge buundadun in 1942 who idcl in lejed basifois hang hang arag del kare this bridge bundadan was built wali ba dhisay by prisoners mahabis of war oo dagaaleed mahabis dagaala dhisti in 1942 1942 what may la dhisiyo markaas hagadi warqadna oo hada study baro la kare these sentences jumladoogun baroy they asked me wali ba warsadena to make into an asubi a speech hadal ama qutba who of kisubi markaas kooye I was asked an audible university to make a speech and then hadal so be who yanagadaas su'aala who will notice you will notice wuliba ogaada doontay la kare that the form in it gapka of the verb fi'ilka depends on kihirinya the person of ka or think am shake and tis kirinya ogaada don't we hanas on mention on maane husan first markan koray We mention waliba Husane the most important person of Kamihimsin or think. I'm shaken Kamihimsin. Yaddi san. First, markan korreit. Okay. Waliba lakere. You will notice. Waliba ugaada donte. You will notice. Waliba maani ugaada donte. That the form in the up of the verb fi'ilka depends on usakatir sinya ama kihirinya the person of ka or thing ama shaykh we mention first of kaso maani awl unu husan we mention waliba husane ama tilmaamane the most important person of ka kumimsin of think first or thing ama shaykh and kumimsin first amarkan korreit walis lakas ya taawiyah waliba lana instead of saying into an erafani they are sending him abroad they are sending iyo waliba andirahayana use him use waliba andirahayana abroad dibidda andirahayan until an erfan we can say waliba erakorna oo kamay hadalkaas iyo hadal ahaan he's been sent abroad use dibidda lindirahay hadalkaas kamay aragayt passive voice or present continuous tense kanna may ay macnihi present continuous tense active voice they are sending iyo waliba dirahayana him us abroad dibadda aan diro hayaan kastay kan ma ay macnihi qofki diraaya la kareebi he is being sent abroad us dibadda li diro hay hadalka sanagade
The police police were questioning waliba su'aalo warsadaayeen the man lanka su'aalo warsadaayeen. The man lanka was being questioned waliba su'aalo lanka su'aalooyin la warsaday. By ay warsaday the police. Hoofadaasoo na qari karto. Of course, hoofadaasoo na sheegi karto. He told me waliba in sheegay to wait for him intii aan ususugo. Waliba erakorna ha. I was told waliba in sheegay to wait for him basta for his intii aan ususugo. What is the good of the yeah. They have found waliba helena your umbrella, your wallet, erafadi. Maani borsada jabed, wallet waliba lere borsada yart, maani baasada intii la galada jabka la galiya lere, yariste ah. Oo maani dadka meelo galbeedka roogan ama dadkan wadame maamulay ka jiraan maani kaarka bangiga ee galadaan. Markum they have found waliba helena your wallet borsada jabed da helen. Your wallet borsada jabed has been found wal heli. Holla fada wal dhameystir kara wal sheegay kara dad your wallet has been found by them yo helen saase record he never expected usumadona marajayan them inti iyoga say to find in helayang the bicycle baskil kanting helayang he never expected the bicycle to be found usumadona marajayan inti baskil kan helaw exercises leeliyo answer ka jawaab al khair this question is su'aalugun on the passage kormeda ka jawaab write qor la kari a complete sentence jumlad dhameystiran qor in answer jawaab to each question su'aal kasta ko who has been worried all the week sitamanki oo dhan ay walwalsanay ted robinson has been worried all the week jawaab to atas ted robinson iyo walwalsanay sitamanki oo dhan what was ted asked to do ted may la warsaday intii uu soobi waliba lana ted was asked to call at the station ted waliba la warsaday intii uu where ama telefoonka garaca postage ama saldig what did ted wonder may ted la yaabi ted waliba la yaabi why he was wanted by the police sababta booliski on fadaayan saasu jawaabta number 4 what was ted told at the station kama link sheegay ted he was told that his bicycle was found anti baskil shay la heli yalin sheegi war where ante was that his bicycle picked up ante baskil ka ted like a b jawaabtu wali balana that his bicycle baskil ka ted was picked up wali balaka b ama la ka saaray in a small village gereere yar ama tuulo yar lamberli wali balana where is the bicycle being sent baskil kentelan dirohay it's being sent to his home idis alhan dirohay by train kadarho fadas train alan kadirohay number 7 what did ted feel my ted dreamy when he heard the news markii uu war ka dheegi he was most surprised us eden yabi why was ted amused ted may us la amakaagi he was amused walibal amakaagay he was amused to walibal amakaagay his bicycle to be found inti baskil shay macni his bicycle was found inti baskil shay la heli saasu jawaabta how long waqta inta dhan ago la karoog was the bicycle stolen inti baskil kala hadi jawaabtu walibo ha 20 years ago labatan sin mudil ka roog yahayti when his bicycle was stolen madi baskil shay la hadi b change bedel al kari the form qabka of the phrases maani phrases in italics of fartaj gift ka jar do not refer to gadal in kanaga to al kari the passage qormada until you finish inta ada ka dhamaaya sidii exercise leeliga something go something wala has worried will quelli ted all the weeks tamaan ka dhan bas voice la ko fadaay Ted was worried. Ted will say all the week. Sasala ko fadist man kedan. Lambar lama. Basi fo isan bedel ne goroy. In the letter war gadu, they asked him us waliba ka warsadeen to call at the station into us saldig in weir. Waliba letter in the letter, he was asked to call at the station. Sasan bedel as. Lambar said, Ted wondered, Ted liyabi, why the police wanted him. So after police ki on fadayin, Ted wondered why he was wanted by the police. Sasan bedelas. Lambra far.
at the station. Stationka ay smiling police man lam police oo moosada oo told him waliba an sheegay that they had found his bicycle intii uu bicycle jay helen waliba lana basi fois markii la inbedelow inshaallah at the station he was told that his bicycle was found by a smiling policeman in bonito oliver corne at the station he was told by a smiling policeman that his bicycle was found lamad jid bol markor lambarshan they picked up oliba iyo habiyene the bicycle in a oliba kabiyene sorry they picked up lambarshan they picked up oliba kasaren the bicycle baskilki in a small village tuluyer ama greerier jawaabtu oliba lana ha the bicycle was picked up baskil koli balla ka biye in a small village greerier they are sending to his home idis andiro hayen by train an kadraay wali ballana it is being sent wali ball indiro hay baskil chey ambona ito his bicycle is being sent to his home by train lambar todoba This amused tan waliba ama kab him makaga kiridi because may wali he never expected usumadona marajayana them to find anti yo helayan the bicycle. Someone stole gofahadi it 20 years ago labata sinna hudila karroga. Jawabtu jamladun waliba lana. He was amused. Because he never expected that his bicycle to be found. Because it was stolen 20 years ago jawab to water special difficult walaabo gas squad read akriya la kare this sentence jumlado each sentence jumla kasta contains waliba koobanta the verb call fiilka call the verb fiilka has different meaning maana shal gadiisanka kaleen each sentence jumla kasta he was asked us waliba la warsaday to call at the station into us postajada ama saldhiga booliska us ungweer markaas call at ungweera leere he called out to me and in baagi but lacking I did not hear him degna baago ka waliba la call out I called on waliba an dhawaagay church yesterday church lanka la raw maani mbahi I paid him a short visit maani call on waliba nagadaas ah siyaari nagadaas siyaarada tii haday digriga la imay ogaada she'll call yeah where don't you are up tomorrow breaking where don't maani where cast telephone ka garaa doonto she will telephone you telephone maani call marki up la raasi waliba nagadaas ah telephone ku weero it began waliba bilaawday to rain inta roob qabada so sidaas dartiye we call it off on a bargain the match yarta call off but you're we cancel it rojini markan arday call call at waliba nagadaas ah seedo nagadaas bonito weero nagadaas call out mbago call on siara gabangu ha herdeem of mike gabang call up waliba nagadaas ah telefoon in ku weero call off waliba off tahal off ma lama off call off but yo exercise lately supply giliya la kare the missing word is erayo la waysanya in the following sentences jumladu hadareeran ko I called you may giliyan welas 5 times yesterday may eran I called you out eran ad kim weri kim bagi 5 times shangor yesterday shalay were you out maya I called you at Iran may wali me lankan gurushe la seedi I called you at king adakin ko you 5 times shangor yesterday shalay were you out binanka jartay saasa nagada slambar lama it is too late gordambu ama madambu to go to the pictures inti un banna masabare why don't we call my unma in kuweru waisan the whole thing why don't we call the whole thing mela soli bagliyani off maani it's too late gordon bu am waqta dambu to go to the pictures inti ma sabare maani fotada hatinkto why don't we call
called the whole thing off. May maani mbaji waisan socdaal kan haatay. We on a call it dash dash may let's wali bagliani out. We call it out on mbagni to him use, but lacking he could not hear us use mani dega korna. Lambar afar I call it Anna. I the post office on my way to work. May giliani mailis. I and a colored up yegilian. Telephone and query the post office. Hafiska boasted on my way until an sarna a jitke to walk or shagat until an a shagat mani in jedi yang weary. Markin mailung canagan will illigilio. I called you at illen. I called you at 5 times yesterday. Ad shalishan gura king koi. Were you out benanka jartay? Lambar lam. It's too late. Waqta dambu to go to the pictures. Inti masawara imbana. Why don't we call the whole thing off? May wal wal bi imroji waisangna. Lambar said. We call it out on mbagni to him usse. But lacking he could not hear us mini digna. Lambar afar. I and a call it up the post office. Hafizka bosta telephone garae on the way to my work. On my way to work, inti ana shaqada jidkay ku jeedi. Arday sodon iyo afarad. Quick work. Ted Robinson has been worried all the week. Last Tuesday, he received a letter from the local police. In the letter, he was asked to call at the station. Ted wondered why he was wanted by the police. But he went to the station yesterday and now he is not worried anymore. At the station, he was told by a smiling policeman that his bicycle had been found. 5 days ago, the policeman told him the bicycle was picked up in a small village 400 miles away. It's now being sent to his home by train. Ted was most surprised when he heard the news. He was amused too, because he never expected the bicycle to be found. It was stolen 20 years ago when Ted was a boy of 15. Arday asharki sodon ishanat quick walk iwanshe haye buga practice and progress gegun kang e melung nink e kadoy. Amo ho isin hamin rogtan hamin kang kang e. Wakta walba isin rogtan melung nink e kadoy. Waliba buga kang mar walba hasin diyaariyay o e chayn isin ka dega sana. Isugo rabbul iza kaashadaw. Malang aiding in Greece, and Bonito Malang aiding in Greece city Sinka Sasang. Oh, Usaka good bio booking practice and progress. Afka Somali Lamad is lajudo owing my imha, Lamada Baki, other fathers, Kabogoi, Hope other Mahakasas had dalboy, or other Maikasas had dalboy, Lamada Busugo CD Kajarokin Haina Shantagaro, Milul, but the rogue Usugo best lang out of a sering of Kikaka the Dergas. Arday wali bana maalinka galanka siyay baahda maalmiinta nabadii walbarashada jeel baahda maalmiinta nabadii walbarashada jeel wali tali iyo tusaale ah bini aadanka inna wala gafa korna wala ninka baahda korna korna siin baahda korna hoobun wal qaladni qalad walba lan qaldamaan ma jaro ilaahay baan qaldamaan ee rasuul shay hoobun qaldagna hoobun galdagna galdagna aysan aragtagna saxa diyaaran ana intii una taladan is macni hadalkiin san kulli qaadana ho isagna anaan tagna isin siin ku dhalanay walaal siin leena walba ku qabna wali una galadnayna shaydaan shaydaan hejiye kahat wali una sanayna ilaahay iyo kamaatsan ardada qiimo iyo gaayo leh bisan talay tusaalan baahantay wali bani kale riir kortana emailka adreesha ay usay adam jeeting in increase at hotmail.com wali bana rajayna intii unun hobo nana baada maalmiinta nabadi walbarashada jeel oo diyaaran ah hormariyo ka afafka intii unna macnihi gaadana taloodin fayla unun wali ilaahay hejay oo tale ee wanaagsan heegana ka baheena wali bana rajayna intii sin gaadatan iyadoo nis dulmiyana nis ka had gudbaan macnihi nis faa'iideyo ardada qiimo ay gaalay naftay naftin wali bana dardaarmay rabako opsiinta may wali damaanteen waliba kuwada jarnay safka dheer oo geerida amalkana ilaahay dartiisan gobay may weli kanoodan amal falaas lan walbow ilaahay arago haay kanoodan ma amal falaas daraadis ilaahay kano arago saheedana batsay safarka eedan dheeriye xamuulkana iska yaraay kalkalaaga la koro doono ku eedan ka kan
han raabta hadayga eh i kurita hadhiinta eh ashar kun asharka kiiga hordaanti hoobna nashal gaada nafta wal in is diibay mal isiine ballanteen wali buu hawdki naba maxamed biyooshay intii uu ku kulanay insha allah jannatul firdaws firdaws.